sanado badan oo abaari ay haystay dadka reer guuraaga ah ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka soo kabanayaan abaartaasi kadib roobabkii deerta oo halkaasii ka da'ay waxaana jirta baahi weyn oo dadka reer guuraaga ee gobolkaasi ay u qabaan in looga faa'iideeyo biyaha roobka si xilliga jiilaalka ah ay ugu isticmaalaan faahfaahinta warkan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga deeqa Abuukar Jiino saddex sano abaara kadib dadka reer guuraaga ee gobolka Galgaduud waxay sameynayaan dib u kabasho roobka deerta oo deegaanada ka curtay innaga oo kuurgaleyno xaaladda dadka reer miyiga ah ayaan safar ku kala bixinay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado qoysaska qaarkood waxay cagaarka soo baxay daaqsanayaan wax yar oo kasoo haray xoolihii ay dhaqan jireen kuwana waxay ii sheegeen in abaartii soo martay ay dhaafisay xoolihii xilligaanina ay heli karin xoolo ay ku faa'iidaan curushada roobka deerta dhulka aynu ku safarnay waa doogii cagaar ay neecaw qabow ka soo baxayso meelaha qaarna balliyada waxaa jiifa biyaha xareedda ee roobka balse ma muuqato qorshe looga faa'iideysanayo biyahaas oo ah kuwa reer guuraagu u dhimanayaan waqtiga jiilaalka ah halkan waa tuulada Kideys ee duleedka Cadaado waxay ahaan jirtay deegaano xooluhu ay ku badan yihiin balse haatan waxa kaliya ay halkan joogo waa dameero taasina waa calaamada muujinaysa sida abaarta u dhaawacday xoolihii gobolka ku noolaa inkastoo ay sidaasi jirto haddana dadka qaar ayaa dib ugu soo laabanaya deegaanka kadib roobkii maalmahan ka da'ay gobolka Galgaduud sida Cali Cabdulle Faniinte oo aan kula kulmay deegaanka Gideys aniga waan roob raacay waana soo laabtay dadkii ugu horeeyay soo laabtay ayaan ka mid ah horta markii horeba abaar ayay ahayd wax aan ka barakacno maaragtay aan ka roob raacnay waxaana nagu gaartay maaragtay waa dareemi kartaa qof deegaanadii iyo maaragtay dhulkii uu joogi jiray abaar uga guuray oo dhul kale maaragtay daaq iyo biyo u raadsaday maaragtay dhibaato ayaa naga soo gaartay markii dambe soo laabadkeena sidaas oo kale maaragtay mid la mid ayaa naga soo gaartay alxamdulillaah marka una hadda deegaanadii aan ku suganahay deegaanadii aan awl hore aan maaragtay ka roob raacnay marka alxamdulillaah xoogaa uu kisto roob ayaan helnay waa deegaanka qaradhe ee duleedka magaalada Goodinlabe malaha ceelbiyood dadkuna waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha barkadaha oo xilli walba go'i kara abaarta ku soo laabatay gobolka waxay waayay arrimo siisay dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool inkastoo qorshahooda nolosha aysan waxba ka bedelin haddana waxa ay dareensan yihiin in muhiimadda ay biyuhu leeyihiin waxayna ay codsanayaan in xareedda maanta balliyada taal loo keediyo ka hor intaanu ciidu laqin ama xareeddu awalba hadda ka hor waa geli jirtay balse hadii markii abaartay waa dhamaatay haddana tanu hadii aan Ilaahay barwaaqada soo celcelin waa dhamaa kartaa waa dhamaahay sa markaan barwaaqadan Ilaahay baa keenay waan ku jirtay dad oo ka tagay oo dadkii ka tagay aan weli imaanina waa jiraan hadda Ilaahay baa nabcan la siiyay nabcaas waxaan ka rajaynaynaa in aan barwaaqo ku helno oo dad xoolo haystaan noo yimaadiin oo ay wax naga siiyaan yaan sugaynaa ilaahay baa noo barwaaqay welina aad iyo aad ayaan u baahannahay ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo oo nimcada waan helnay in ilaahay noo siyaadiyo ayaan ka baryaynaa in laga sii baaraan dabo roob la'aanta imaan karta si fiican loo maamulo kheyraadka la haysto waxaa reer guuraagu ka dhigi kartaa kuwo adkaysi u leh abaarta balse haatan ay tahay in laga faa'iideysto fursadaha jira oo keedinta biyaha roobka ka mid ah sida uu sheegayo injineer Cabdullaahi Maxamed Dhagacade oo ah aqoonyahan deegaanka wax badan soo joogay waxa loo yaqaano waro waaweyn
waraha suuxa ee loo sameeyay qaab maareeyay bal cus aad u weyn yahay ayadoo dusha iyo ama dahar laga saarayo maareeyay baco iyo waxyaalo lamida baago kale taasoo kaydinaysa sida baraagtiyo kale u kaydinaysa waxa laga yaaba inay ku filnaato 6 bilood 3 bilood ilaa sanad inay biyaha ku filnaadaan waxaan ognahay Soomaali roobka inta badan wuxuu ka daa goboladan laba xilli oo laga yaabo marka qaar kood xilliyadaas inay qaar kood ay baaqdaan marka waxaan isla arintaas waa arin muhiim ah in maarta roobka laga faa'iideysto maamulada iyo hay'adahan waxaan ugu baaqayaa in dadkan ay u baahan yihiin in biyaha cirka maaragtay ka faa'iideysi badan loo sameeyo si dadku ay ugu sameeyaan noloshooda caadiga ama beeraha noqoto ama maaragtay xoolaha ama nolol maalmeedkooda ay ugu isticmaalaan Nuur Yalow Xeele waa gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado waxa uu telefishinka qaranka u sheegay in maamulka dareensan yahay duruufaha deegaanada miyiga ah ee ka jira ayna maanka ku hayaan ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha marka waa qorshooyin dambe loo qorsheynayo in mustaqbalka dambe haddii alaal raali ka dhigo ay soo dhicin abaaraha hadda la soo maro kale si looga faa'iideysto in xulfado mataqaana habaysan oo shamaytaysan iyo ceelal saaid oo loo sameeyo sababtoo ah waxaan ogaanay in waxyaabaha mataqaana lagu bixinayo washka lagu bixinayo oo biyaha inay ka wanaagsan yihiin ceelasha in loo sameeyo sababtoo ah waxaan ognahay inay ka qarash yihiin ceelashu qas qarash yihiin ceelashaasna ay ka faa'iideysi fiican ay u leeyihiin dadka iyo dunida si loo isticmaalo xoolaha biyaha cabeelka loo isticmaalo cawska lagu beerto dhammaan markaas waxaan gaarayna insha allah hadduu alraali ka dhigo inaanba loo baahanba abaar dhacda aysa dadku xoolahoodu ay sababeen waxaa dib u soo laabtay dadkii horey uga hayaamay abaarta jirtay deegaanada galmudug waxaana haatan gobolkani galgaduud si weyn uga curtay roobka deerta oo dadka iyo duunyaduba ay ku diirsadeen deeqa uu karjiino warbaahinta qaranka galgaduud